habeen wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan daawadayaal ku soo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba qodobada caawa kala soconaysaan tv ga caalamigana waxay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa gaaray caasimadda astana ee xarunta dalka kakakistan dhinaca wararka caalamkana doorashada madaxtinimo ee dib loogu soo celinayaa dalka kenya qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan warkayagani caawa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa gaaray caasimadda astana ee xarunta dalka kazakistan halkaasi uu ku sugnaan doono muddo 24 saaco ah kolkii uu kasoo degay dhabaha dayuuradda caalamiga ee astana waxa kusoo dhaweeyey ku-xigeenka koowaad ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi tili bardi iyo mas-uuliyiin kale intaasi kadib soo dhaweyntaasi dhiiran ee loo fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu salaan ka qaatay dhammaan mas-uuliyiinta iyagoo kusoo dhaweeyey dhabaha dayuuradda caalamiga ee astana ee dalka kazakistan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele iyo mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa intaasi kadib qolka shirarka ee dhabaha dayuuradda kulan gaaban uu kula yeeshay mas-uuliyiintaasi oo ay kaga wada hadleen arrimo dan u ah labada dhinac booqashadani waxa ay qayb ka tahay munaasibada lagu abaalmarinayo madaxweynaha jamhuuriyadda dadaalkiisa ku wajahan hore umarinta dhaqaalaha islaamka madaxweynaha dalka kazakistan nuur sultan nazarbayev ayaa gacanta kaga ridi doona madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele abaalmarinta jiva oo ah global islamic finance awards oo ah mid hay-adaha si ay sanad walba ay abaalmarin guddoonsiiyaan hogaamiyeyaasha caalamka ee dadaal hor leh ka qaatay hore u dhigga iyo hore umarinta dhaqaalaha islaamka abaalmarintani ayaa ka dambeysay tallaabooyinka kala duwan ee uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan dadaalada badan ee ku saabsan horudhigga nidaamka bangiyada jabuuti si kordhista isdhexgalka dhaqaale islaamka ee jabuuti iyo adduunka oo dhan taasina waxay horseedaysaa in bangiyadu ay kasoo horjeedaan dhaqaalaha islaamka ay dalka ka furtaan waxaana xusid mudane jamhuuriyadda jabuuti ay martagelisay muddo dheeraadba kulamo heer caalamiya ah oo looga hadlayay nidaamka dhaqaalaha islaamka shirarkaasi waxaa ka mid ah midkii ku saabsanaa daabacadda bugan faransiiska ee ku saabsan fidinta dhaqaalaha islaamiga oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu guddoomiyey shirkaasi dhan kale kulanka dhex maray labada dhinac ayaa waxay isla soo qaadeen xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo qaabkii loo soo xoojin lahaa intaba kulankaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ama booqashada ku tegay ku gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf guddoomiyaha bangiga dhexe axmed cusmaan iyo danjiraha jabuuti astana ay aragtiisa tahay dalka ruushka maxamed cali kaamil haddaba daawadayaal waxa caawa si toos ah khadka telefoonka ah inoogu jirta wariye hidaaya maxamed oo inooga warramaysa booqashada uu madaxweynuhu ku gaaray astana iyo ujeedada socdaalka habeen wanaagsan hidaaya habeen wanaagsan fatima bal waxaad inooga warantaa ujeedada socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tegay dalkaasi caasimadda astana iyo booqashada uu ku yimid iyo soo dhaweynta diran ee loo fidiyey intaba waxaan nii sheegi karaa waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele oo maanta si heer sare baa lagu soo dhaweeyey waxaana soo dhaweeyey wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee kazakistan iyo duqa magaalada ku-xigeenka asaasiga ee astana waxaana nii sheegi karaa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxaa booqashadaasi shaqee rasmiga ku wehelinaya wafdi kaka kooban wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga maxamed cali yuusuf iyo guddoomiyaha bandhiga banka dhexe ee jabuuti axmed cusmaan berito insha allah madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu kulan rasmiya la yeelan doonaa madaxweynaha dalka kazakistan kadibna abaalguud ayaa la guddoonsiin doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ay ku aadeen
horumarinta maalgashiga islaamiga ee madaxweynaha ayaa sidoo kale booqan doona bandhiga caalamiga ah ee Astana. Bandhigaasoo haddaan yar hadli karo wixiian ku sahabsan mawduuca tamarta mustaqbalka. Warar intaa kasii faahfaahsanna wararka iyaga dambe ayaa niga sheegi doona insha Allah. mahadsanid hidaaya maxamed ayaa ahayd oo khadka si toos ah inoogu jirtay oo ka soo hadlaysay dalka Kazakhstan gaar ahaan caasimadda Astana. Haddaba ciise, maxaa wararka kale dalka ka mid ah? qodobada kale ee wararkayga caawana waxaa ka mid ah kulan isweydaarsi ah oo dhex maray waalidiinta dhalinta galaya iskuulka Excellence ee afka Faransiiska loo yaqaan amba dugsiga khaaska. Kulanka wasaaka qabsoomay ayaa waxaa hormooda ka ahaa wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, waxaana u joogay wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud iyo mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi ka tirsan. Shirkan ayaa waxaa looga wargeliyay waalidiinta dhalinta sidii kor loogu qaadi lahaa mustaqbalka caruurtooda iyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen sanad dugsiyeedkan cusub ee 2017 iyo 2018 iyo sidii sare loogu qaadi lahaa intaba waxyaabaha ay ku takhasuseen oo la tijaabinayo. Waxyaabahan waxayna ay heli doonaan oo kale hab aad ugu fiican gaarsiinta waxbarashadooda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in lagu daryeelayo caruurta iyagoo fursad u heli doona in cunno bilaash ah ay ka helaan dugsigaasi ee waxbarasho khaaska ah iyo bas u gaar ah iyaga. Iskuulka waxbarashada Excellence ee ku yaala degmada Bikatres ayaa waxaa la furi doonaa sanadkani, waxaana uu ka kooban yahay hal fasal oo ah dugsiga labaad iyo laba fasal oo ah dugsiga saddexaad iyo laba fasal oo ah dugsiga lixaad. Hase ahaatee fasaladani oo dhan waxa ay martigeli doonaan 25 arday, waxaana ay halkaasi ay ka heli doonaan dhammaan wixii qalab ah wax ay barashadooda ayaa ah. Bacdaba ay ku baran doonaan afka Faransiiska, Ingiriiska iyo afka Carabiga, sidoo kalena waxaa la bari doonaa dhaqanka. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa oo shir saxaafadeed ka hadlay ayaa ku xog waramay ahamiyadda asaasiga dugsigani khaaska ah ee Bikatres iyo waxa yaabaha laga sugayo ardadaasi mustaqbalka. Waxaanu wili arintan maanta jidiidka noo ah amba wasaaradda jidiidka amba wadankana jidiidka oo ah oo am xal yar ahaa inaan la furo iskool ardayda dhiganaysa ay yihiin arday Ilaahay haybad gaar ah siiyay oo maskaxdooda ay aad u furan tahay oo ah arrin jidida oo ku soo biirtay wasaaradda tacliinta. Waalid kastana wuxuu doonaa inimihiisa yar siduu iskoolka uu maxal yaraha u geli lahaa, oo markaa iskooladii caadiga ahayd ayaa tartan ka dhici doona. Tartanka ka dhacaya waxay ku leedahay saal bay ku leedahay inay maxal yaraha teed waxbarashada kor soo qaado oo maxal yaraha inkastaba waalid kastaba inimihiisa waxbarashadiisa xagga xaafadda amba xagga wax dhigista gaarka uu siyaadiyo, oo macalinka xitaa dhigaya iskoolka uu doono inuu yiraahdo ardaydii intaa ahayd maanta intaaba sanadkan iga tagtay iskoolka Degsmaaska. Marka ardayda ugu fiican xitaa ma arkay meesha ku socdaan, ma jirin motivation, ma jirin, laakiin marka motivation jiri doonta anaku ugu fiican baan noqon doonaa sidaan aan iskoolkaasi u galo. Waxaan doonaynaa ardayda ka soo bixi doonta iskoolkaas markay ay dhammeeyaan iskuulka hoose, iskuulka dhexe, liiseega markay dhammeeyaan, ay jaamacadda xitaa markay dhammeeyaan, wixii waxbarasho nacam heer laga gaaro kuwii ahaaday inay meel dheer ka gaaraan ay noqdaan insha Allah xarajina kuwa ugu fiican, oo markaasina ay wadankan aan horumarkan madaxweynuhu ula doonayo kuwii u noqon lahaa tiir sida loo gaari lahaa wadanka horumarkiisa weyn. Marka kuwaban marka aan beerayna aan bilaabayna inay noqdaan shirshirada caalamka kuwa ugu waaweyn oo taariikhaha ka qaybgala. Kuwaan doonayna maanta inaan soo saarno maaha kuwa maamulka wadanka amba horumarka uun, maaha waxa ka doonayna kuwa taariikhda Jibuuti, taariikhda meel kaga qori kara, taariikhda caalamka. Marka ugu horreysa waxaan ku koobnay ciyaalka xulistooda iskoolada dowladda oo weliba magaalo madaxda ay ku kooban tahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inaan la ballaariyo oo iskoolada kale ee khaaska loo leeyahay ayaguna tartankaas ka soo qayb galaan. Waayo waxa weeyaan waxaa lagu kala baxaya maaha waa in hebel iyo
وكاسل عقولي هي ماها أنا كنا قريبتنا ضد كنا أدرنا وانسبكتوري دي ويان وضد كي تحنا رجب وتوردن يكو أن لجو أمني ويان إيك الصبح ولا وح لقى الصبح ولا أنا وح لفورة يا إن تحن كمران ما عرضك استماه وعرضي ذا كلاس كستوقف يعني والكوباتك لباتك صدحاتك أنت أوقف في عن أم بقلي كرتا شن لباتن مدافعنا كلاسيك استوى هاتو كوبات كلابات كسلحات كا وحنو تلاقي إن نقطو تركوبن نقطو سدي أي إن مسج قاسي لم لتبينيو أي نقطو معلن كي أي سهل ونقطو كا وأدي أدبو كومنت iyadoo ay la xiriirto hawlaha isdiyaarinta galitaanka sanad dugsiyeed ka cusub oo la balaaran oo nadaafadeed ayaa laga dhaqaajiyay dhamaan dugsiyada waxbarasho kuwaas oo socon doona muddo toddobaad ah waxana sanadkan hawlaha nadaafadeed ka qayb qaatay ciidamada qalabka sida booliska jandarmariga ciidamada ilaalada jamhuuriga kuwabada ciidamada cirka kuwa badbaadada raidka iyo ilaalada xeebaha hawlaha nadaafadeed waxa ay ila xiriireen saaxiibtinimada u dhaxeysa wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha iyo ciidamada dalka taasoo qayb ka ah nadaafada fayadhowrka dugsiyada waxbarasho qaybna ka ah galitaanka sanad dugsiyeedkan cusub waxana hawlahaas nadaafadeed ay ka bilaabeen ciidamada booliska qaran dugsiga dhexe ee Fixawa halka ciidamada ilaalada jamhuuriga ay ka dhaqaajeen hawlahooda nadaafadeed dugsiga Arxiba sidoo kale ciidamada badda ayaa iguna hawlahaasi mid la mid ah ka fuliyo dugsiga waxbarasho ee Balbala Neef ee Ise Bekaduzna waxa hawlahaasi ka dhaqaajeeyay ciidamada cirka dhamaan mas'uuliyiinta dugsiyada waxbarasho ayaa u mahadnaqay talaabadan iyo dadaalka xoogan ee ciidamada dalku ay ku dhaqaaqeen kaaso qayb ka ah dhowrista fayadhowrka iyo nadaafada waxana sidoo kale ka hadlay sargaal sare oo ciidamada booliska oo isoo ka waramay talaabadan han leeyahay weyn gudane anagu ciidan ahaan intayadii saaka subaxdii iskoolka Sharifiku waxaanu yimiday gruub armiga xayday gendarmeriga shaqadii waxaanu bilaabay nadaafadii iskoolka waxaan diyaarinaynaa runtii iskoolerkii oo dhawaana bisha 10-keega marka ay kibka maanta noo yimiday maanta waxay bilaabeen waxay dhameyn doonaan lama jeediida inta ay shaba noo shaqeynayaan si fiican hawsha ay bilaabeen nadaafadii maanta durtiba ay ku bilaabeen alxamdulillaah waan ka mahadsanahay gendarmeriga noo yimiday noo shaqeynaya iyo wasaaradeeda fikrada keentay waan rimersiinayna aqoon isweydaarsiyo toobar ku saabsan aqoonsiga maadinta maadada markii iyo qiimeynta ayaa maanta lagu qabtay guriga ummada qonisidaarsigaasi waxaa gudoominayay agaasimaha deegaanka iyo horumarka waara mudane Xuseen Riraash Roble kulankaasi ayaa ku san lahaa isweydaarsiga khibradeed iyo in xubnaha wasaaradaha ee la xiriira mashruuca ku saabsan qiimeynta bilowga ah ee hirgelinta macdamtan markiga ayaa si ay si wanaagsan uga xakamayso xakamaynta loona sugo nololeedka iyo ilaalinta caafimaadka bini'aadamka looga hadlay sida ku dhigan heshiiska lagu ansixiyay 10kii Oktoobar 2013kii kaasoo ku dhignaa in la mamnuuco soo saarka macdanta cusub waxaana taasi dalbatay in la tirtiro kuwa hadda jira iyo ka qaadista isticmaalka tiro badeecooyinka ka koobnan laguna baahiyo hawada dhulka iyo biyaha intaba agaasimaha deegaanka yaro marka waara oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahamiyadda xukuumadda siinayso mowduucani oo ah xakamaynta qashinka markiga oo halis gelin kara caafimaadka bini'aadamka waxaanu sheegay in tani ay qayb ka tahay heshiiska caalamiga ee lagaga hadlayo halista ka dhalan karta iyo waxyaabaha kale ugu dambeyn waxa uu uga mahadcelinayaa hay'adaha kala duwan ee arrintani ka qayb qaatay si loo hirgasho iyadoo ay la xiriirto ka hortaga caadada fircooniga ah ee shabakada qaran ee ku midowday cirib jarka isticmaalka caadada gudninta haweenka ee fircooniga ayaa qaban qaabisay kulankoogii labaad ee lagu meelmariyay istaraatiijiyad ku salaysan barnaamijkaasi kulankaasina waxa uu joogay gudoomiyaha shabakadaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali qaabil sanaha barnaamijka gudninta caadada fircooniga ee Finyaab Sufraan Maxamed iyo xogahaya guud ee shabakadaasi
ujeedada ka dambeysa kulankaasi ayaa ah daryeelka xuquuqda haweenka iyo ka hortaga xadgudubyada loo geysto intaba waxaana uu qayb ka yahay mashruucyada wacyigelineed ee dadka ku dhaqma falkaasi xun ay ka tanaasulaan arrintaasi una ah haweenka mid waxyeelo caafimaadkooda sidoo kalena ku xadgudba xuquuqdooda waxaa xusid mudan in shabakadani la aasaasay sanadkii 2016 kaasi oo wasaaradda arrimaha islaamka iyo awqaafka ay taageero ay ka heshay sanduuqa finya wafdi ka socda wasaaradda beeraha ayaa ku guda jirta socdaal soo indhaindhayn ah oo ay wax kaga ogaaneyso xaaladda biyaha ee biyo-xireenada roobabkii dhawaan ka daay gobolada dalka gudihiisa ayaa waxa ay sababeen in ceelasha wasaaradaha beeraha ay sameysay ay buuxsamaan isla markaana ay ka faa'iideystaan beeraleyda iyo reer miyiga mas'uul ka socda oo kana tirsan mashruuca Proderma ee wasaaradda beeraha ayaa booqasho saaka ku gaaray goob ka mid ah beeraha ee gobolka Obox ay saaday si ay uga xog helaan hawlaha dhaqaajinta mashruuca dardargelinta beeraha iyo xoolaha biyo-xireenkani weyn ayaa waxaa laga hirgeshay meel ka agdhow dixda saaday oo kaga beegan dhinaca Obox 20 kilomitir gobolka Obox ayaa mararka qaar la tacaasha dhibaato dhinaca biyo yarida hase ahaatee fursadani weyn ayaa u noqon mid ay kaga kaaftoomaan gabaabsiga biyaha ee ay u isticmaalaan sidoo kalena beeraleydu isla dhismaha biyo xireenkan ee Obox waxaa laga waraabin doonaa mashruuc beer oo lagu beerayo arabaxida iyo waxyaabo kale waxaana wasaaraddu ay u fidin doontaa sidoo kale tababar xirfadeysan beeraleyda dadka si ay ka faa'iideystay hantida dhul ee lagu beerayo beeraha wararka inaga soo gaaraya gobolka Cali Sabiix koox ka socota ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee INFD ayaa gaaray iyo oo isku jira mas'uuliyiinta gudiga caafimaadka INFD iyo isku duwaha barnaamijka PNCF ayaa gaaray degmada Casaamo ee gobolka Cali Sabiix ururka INFD ayaa degmada Casaamo ka dhaqaajisay hawlaha wacyigelinta barnaamijkani PNCF oo ay ka faa'iideysanayaan haweenka uurka leh iyo caruurta da'doodu ka hooseeyso 5 sano barnaamijkani waxa hirgelintiisa iska leh xogeynta arrimaha bulshada waana mid qayb ka ah mashaariicda lagaga hordegayo saboolnimada kaasi oo qoysaska ay hantidu hooseeyso ay u qaybinayaan gargaar dhaqaale ku dhawaad 200 oo haween ah ayaa u toogay wacyigelintaasi oo sidoo kale lagaga hadlayay la socodka xaaladda caafimaad ee hooyada iyo ilmaha iyo daryeelka caafimaadka ay u baahan tahay hooyada oo kale caafimaadkana aan kala shaqeyno oo caafimaadka hooyada iyo ilmaha ba u taataabano programka aan objectivekiisa wuxuu yahay labada tem temna waxa weeyaan accompagnement sensibilisation temna waxa weeyaan waa temkan lacagahaas taasoona lagu siinayo cash lagu siinayo hooyo kasta oo tabaaleysan marka maanta aan casaaman joognaa waana si wada doonaa oo waxa mar doonaa gestir waxaan tagi doonaa Cali Ade programkuna sida weeyaan qodobka wararka caalamkana doorashada madaxtinimo ee dib lagu soo celinayo dalka Kenya ayaa la qorsheynayaa in ay qabsanto 17ka bisha October hoggaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga ayaa ku hanjabay inuusan ka qayb geli doonin doorashada madaxtinimada dalkaasi ee ku celiska ah ee ku beegan bisha October dhici doona hadii la fulin buu yiri shuruudaha meel mariyay wuxuuna sheegay inuu u baahan yahay damaanad qaad dhinaca dastuurka dalkaasi isbuucii la soo dhaafay ayaa maxkamadda ugu sareysa dalkaasi Kenya waxay waxba kama jiraan ay ka soo qaaday codbixintii ka dhacay dalkaasi bishii uut ayaa ay sheegtay in gudiga doorashooyinka ee EAPS aysan u qabanqaabin doorashadaasi si waafaqsan dastuurka dalkaasi u yaal maxkamadda ayaa amartay in doorashadaasi la qabto ka hor kowda bisha November go'aanka maxkamaddaasi ayaa waxaa aad u bogay mucaaradka iyo beesha caalamka Kuuriyada Waqooyina ayaa sheegaysa inay tijaabisay gantaal kaasi oo ku dhacay
xeebaha dalka Japan iyadoo ka jawaabaysa tijaabadii hubka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi. Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyaguna walaac ka muujiyay falka Kuuriyada Waqooyi. Dankalana madaxweyne Trump ayaa ku cambaareeyay Kuuriyada Waqooyi tijaabadeeda ugu dambeysa ee hubka nuclearka, wuxuuna uga digay in Mareykanku uu joojin doono xiriirka ganacsi ee dal walba oo xiriir la leh Kuuriyada Waqooyi. Shiinaha oo ah saaxiibka ganacsi ee ugu weyn ee ay la leedahay Pyongyang, Donald Trumpna ayaa ugu dambeyn ugu yeeray Kuuriyada Waqooyi inay khatar ay ku tahay Beijing. Mar ay wariyaashu ay ka wareysteen arrintaasina, ayaa waxa uu sheegay in uu ka jawaabi doono gantaalada si ay qaadaso Kuuriyada Waqooyi. Qodobkaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynay warwixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Waad kala socoteen TV-ga, balse anaku waxaan ugu dhaafnaa sidaas si habeen wanaagsan.